maanta khamiisa taariikhduna tahay 18ka bisha 8aad 2022ka waxaa degmadana sheekh ugu soo gabagabeeyay shirka wada tashiga maaliyadeed agaasimiyeysha guud ee xafiiska championka ee GBG iyo sidoo kale 8 maayir oo degmooyinkoodu ka shaqeeyo mashruuca GBG oo muddo 2 maalmood ah uga socday gudaha degmadana sheekh waxaana warbaahinta la hadlay halkaas hadalada dhinacyo badan taban iyo kasoo jeediyay injineer maxamuud xuseen jiciir injineerka guud ee mashruuca GBLG halkan maanta degmada sheekh waxa aanu ku qabanay shirki muhiimka ah ee guddida farsamada ee maamul daadejinta shirkaas oo ahaa kii 20aad ilaa intii maamul daadejintu markaa aanu kolba magaalo ku qabanno iyo degmo manta degmadan ayaa u ahayd maanta sheekh aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee noogu soo dhoweeyeen degmadooda degmada sheekh taasoo ay guddida farsamo ee maamul daadejinta ee 10 wasaaradood iyo maxayday degmooyinka maamul daadejinta ilaa imika qaatay oo ilaa 11 imika maraya oo ilaa aanu ku socono ilaa 15 oo akhirtaankana aanu doonno haddii alla idhaa inaanu 23-ka doorasho degmaba aanu gaadhsiino marka maanta si fiican buu noogu dhacay waxaanu ka doodaynaa amba aanu falanqaynaynaa maamul daadejinta sidii levelkii 1aad si fiican baa looga soo baxay sidii levelka darajada 2aad ee maamul daadejinta in dowladaha hoose 100% lagu wareejiyo kolba degmadii hanan karta oo imika assessmentskii lagu bilaabay degmooyinka qaar sida berbera iyo gabiilay oo marka dambena hargeysa loo socdo boorame sidaa kolba taasaanu wadnaa ilaa burco sidaa kolba degmooyinkii loo sii wado ayaan maxayda wadnaa marka runtii aad iyo aad buu u fiicnaa shirka waxaanaanu ku ansixinaynay macayday qabyo qoraalkii maamul daadejinta ee qaybtii 2aad qaybtii hore inoo dhammaatay oo 8 sano hore ahayd 8 saneed dambe imika ayaa imika la ansixinayaa si maamul daadejinta si xooggan loogu wada daadejiyo degmooyinkao dhan maxayday waxbarashada tacliinta adigu adeega asaasigoo dhan ayaan aad iyo aad uga doodinay aad iyo aad maamulka degmada sheekh ugu horeeya duqa degmada sheekh injineer ismaaciil xuseen cali iyo ku-xigeenkiisa maxamed faarax axmed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada sheekh iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb galay kulankani ayaa dhammaanba waxa ay kormeer ku samareen dugsiga hoose dhexe ee sheekh aadan kulmiya iyo sidoo kale xanaanadaha degmada sheekh iyo cusbitaalka guud ee degmada sheekh iyo waddo cusub oo laga hirgeliyey degmada sheekh iyadoo kuwaasina lagu sameeyey dayactir lagana hirgeliyey mashruuca GBLG sariibada degmada sheekh hooyadana lagu soo kordhiyey kaamka caanaha dhammaanba isku soo wada duuba mashaariicdana ayaa qaarkood ay hadda gebagabo ku dhow yihiin halka qaarkoodna ay weli socdaan cabdikariim ciise cabdulaahi istaji wararka telefishinka caalamiga codka bariga africa degmada sheekh